halkani waa garabiis oo ah deegaan kaga beegan magaalada Hargeysa dhinaca Koonfureed. Telefishanka Star ayaa u kuurgalay dhacda halkani ka dhacday. Waa kuwani waa qoys kamid ah qoysaska degan deegaankani. Waxa ay sheegeen in laga dumiyay guriga ay gubootka ka dhiganayeen isla markaasina lagu gubay xirooyinka xooluhu ay ugu xaroonayeen. Falka halkani ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen qoyskan iyo heeladoodu inuu fuliyay nin ay deegaan han jaar yihiin isla markaas oo ay sheegeen inuu awood dhaqaale u adeegsaday. Waxa weeyaan waa maatida xoolaha u arkaysaan, dabka u arkaysaan, maatida roobka taagan u arkaysaan. Waxay isku haysaa waa masallo bannaan, reer iyo reer miyi deganaa oo xoolo ku haystay, reer baayri nooga guura, waa abahood waa la xidhay, dacwad baa socotay, waa la awood sheegtay, lacag baa la isticmaalay, waxaa la dulgayay afar gaari oo ciidana, waa la gubay, waxaa ka markhaatiya kaantaroorka alaabtoodi waa lagu daadiyey, ninkii u daayayna waa la dilay, amase waa loo hanjabayba. Waxa weeyaan halka dhibaato ka dhacday, waxa weeyaan laakiin waxaan u sheegayaa dhammaan dawladda Soomaaliland, guurta Soomaaliland, dadweynaha Soomaaliland, arrintaa in wax laga qabto maartida halka lagu tacadiyey, hooyadoodu waa la dilay, aabahoodu waa la xidhay, gurigoodii waa la gubay, wixii kale waa la raray, dhibaatada roobka ay taageen malaha waa u jeedaan oo arkaysaan, dhammaan in laga soo jawaabo arrintaa. Falka foosha xun leh waxaa ka dambeeya cid kastaa way garanaysaa. Waxaan u sheegayaa dhammaan dawladda Soomaaliland, guurta Soomaaliland, cuqasha Soomaaliland, cid kastoo dareenka ka damqanaysa, dhibaatada ha laga soo jawaabo, degdeg ha looga soo jawaabo, hooyan bugtaa jiiftay, waa la dilay, dabka waa arkaysaan, dabka waa la gubay gurigoodii, waxi kale alaabtoodii waa la jajabiyey, caruurtii waa la laayay, roobka ay taageen waad u jeedaan, digaagii waa la rartay, raashinkoodii waa laga rartay, roodhaan Hargeysa ku soo qaadnay. Waxa weeyaan dhibaatada wax laga qabto. waxaan leeyahay dadka saa loo galay ee sidaa loo galayaa waxa ay ku dhimanayaan maxaan ku leeyahay masalaha bannaan ee dadweynuhu daaqi jiray dhulka dadka nagu haystaa dhulkooguna wax weeyaan xaabaale boholka xaabaale weeyaan intaasoo kilomitir baa noo dhexaysa dabeeto dhulka aan arliga isku lahayn ee shaqa isku lahayn ee xoolo yar iyo hala yar meeshaan ku haysanay ee hooyo oo xanuunsanaysa iyo wadkaa yarar meeshaa keesanay ayaa la baabiinayaa waa la noo xoog sheeganayaa awood baa la isticmaalayaa lacag dadkii la socday ee dhulka doonayay ee lahaa noo baabiya telefoonaday ka duubanayeen maxaa ku raadayay sacabaday ku tumanayeen way ku mashxaradayeen caynkaasaa la noo galay maatidaasi iyo caruurtaasi sida loo galay ee waxoodii gurigoodii iyo xeryahoodiiba loo gubay waa arkaysaa dowladda iyo shacabka waxa weeyaan cadaalad darro sidaasi aabahoodna waa la xiray xabsiga markii lagu waftirayna gurigii baa loo soo laabtay oo la gubay waa arkaysaan waa u jeedaan saasi waxay ku dhacday waxa weeyaan waa masallihii bannaanaa ee dadku wada lahaa ee ka waqooyi ka yimaada iyo ka koonfur ka yimaada intaasi waa ay ku nasan jireen weeyaan ee dadweynuhu lahaa weeye meer shaqsi leeyahay maaha beeruu leeyahay maaha waa bannaan waa buur bannaan maaha waa buur meeshu ayaa nin keliya masallaha intaa leeg ee baaxaddaa leh ee kaa koonfur ka yimaada iyo kaa waqooyi ka yimaadaaba siday beeru soo dhex socdaan ay ku nasan jireen ayaa nin kula ayaa loo qorsheeyey banadeegada marka waxa weeyaan ee waa lacag weeyaan lacag wax kale maaha lacag baa ayaa qorshaysay oo gubtay guriga oo caruurtii iyo maatidii laysay waa u jeedaan roobka ku daayay imika waa arkaysaan maatidii iyo caruurtii wataa muuqata